warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay dagaal culus oo saaka hiirtii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud dagaalyahana hubaysan oo wata laba gaari oo laga soo buuxiyay walxaa qarxa ayaa saaka waabarigii hore waxay weerar culus ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka kuwa Galmudug iyo ciidanka danab ee dawladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab ayaa la sheegay in ilinka laga gala saldhigga ay ku dhufteen laba gaari oo laga soo buuxiyay walxaa qarxa waxaana inta ka dib xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaab kii weerarka qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhiggaas wararka u dambeeyay ayaa hadda waxay xaqiijinayaan in khasaaraha kala gaaray labada dhinac uu kordhay maadaama ilaa hadda dagaallo culus ay ka socdaan aagga deegaanada lagu dagaalamay deegaanka Qaayib ayaa ah deegaan muhiim u ah Al-Shabaab ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle TV waxay u xaqiijiyeen in dagaaladu ay si cuslaadeen maadaama labada dhinac ay kala heleen gurmadyo kala duwan dhinaca kale qof kamid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dadkii ugu badnaa ay iskaga barakaceen aaga deegaanka Qaayib oo hadda dagaalo culus ay ka socdaan wasiirka warfaafinta dawlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay telefishinka Shabeelle ayaa wuxuu sheegay in ay fashiliyeen weerar qorsheysnaa oo ka yimid dhinaca Al-Shabaab wasiir Falagle wuxuu tilmaamay in khasaare xoogan la gaarsiiyay Al-Shabaabkii duulaanka soo qaaday isagoo sheegay in ciidamada dawladda kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanku hadda ay maamulayaan aaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud بسم الله الرحمن الرحيم الرجيم هوري ساكا اي اسكو دايري وير قادمه oo ay ka soo horeeyaan baabuur qarax iyo lagu soo rakibay dad la soo array inay ku soo weeraraan magaalada waxyeello weyn oo geystaan shacbiga iyo ciidamada halkaas jooga asaatee waa laga war helay ciidamaduna awood tignaadeen waa la fashiliyay qaraxyadii dhamaantoodba hawrtooda waxay ku qarxeen meel halkaas ka bacdiina waa la baacsaday baacsigooda wuxuu sii marayaa ilaa gudluwa magaalada u jirta ilaa 3 kilomitir ayaa hadda la sii maray meydkooduna ilaa Gorshiilan ilaa wuxuu daadsan yahay ilaa ku imaayo magaalada Qaayib ciidamadana hadda ayay saaf jareen isku keeneen meydkooda 15 ilaa 16 ayaa lagu qiyaasayaa meydka laga soo aruuriyay baadiyaha marka jab xoog la ka gaaray ciidamaduna waa ka aragtoray ciidanka ma aanay gaarin waxa dhanba ciidanka magaalada ugu tala galeen waa laga aragti horeeyay waxa lagu qarxiyay saldhigga ciidanka banaankiisa marka wixii ay ku tala galeen waa la fashiliyay waana la qarxiyay gaariga iyo wixii saaraaba waxba kama jiraan inta hadda la baacsanayay oo la baacinayay baawur zuuca oo god ku dhacay oo hadda laga soo saaray ayaa marka hore waxay ku tilmaameen inay maartay wax gaarsiiyeen laakiin wuxuu ahaa أو بسلو كان عاي وأنا جدا لو صار حي وأنا نبدوي هاي ضدك هذيل يكونوا هاي إذا مرة يضنا إذا نحن وحبا بجارين لكن هذا بس الجربة دي ضدك هكذا بس تجين هي ضد سو جرا إذا ما هو رأيه يمحن كورا هذا ضد صعبة أي وحكي جارين بس لكن إذا مرة يفرس مدود وكبد عن ضياف وسيدي ما تتقال بالك أنه خسارة وبجراء وواحد كستو ماشي كدعة وخسارة لكن مركز الماما يا خسارة عليه هذا عدو نافين وقاسي إذا مضى يحوق يوكو بشارك لا عصر كان لقى يحب الجيران لكن أفضل قف وكبد هاي تليخرة بيرد هذا يا جبر يا لور روح خلا أيوة لا خير يا ساكي برغدي بس ينبع الشاي meelo kala duwan rasaasi ku haleeshay marka hadii marka intaas ilaahay nooga yeesiro waxa weeye waxa la oran kara wixii ay dabacsanaayeen iyo weerarkii wadeen waxba nama gaarin laakiin 4 ruux hadda waa jira Allah marka laga soo tago khasaaraha dhinaca dawladda iyo dadka deegaanka dagaalkaas Al-Shabaab adinka dhankiina waxa ku gaarsiiteen ma la socotiin anagu waa bilaaraya dagaalka qayb lahan ka gaarsiinay baawurta wata waa gubnay maxaan ku raada meydku waraya ilaa 2 kilomitir ilaa gudluwa ayaa baxsanay haatan laakiin meydka rasmiga Qaayib la soo keenay ilaa 16 kan weelale sababta guusha loo saaray sabab waxay xogta oo aan ogeyn sababta ay meeshan 10 sano joogeen meel muhiim oo ayna ahayd inaysan marna maqnaanay waa ogeyn isla qaabeed ee haatan ilaa Hirshabeelle la Galgaduud ay ka dhaxwadaana waa loo toogayay meesha muhiim oo aynu loo toogayay marka toogheynta aanu toogheynay ayaa sahashay inaynu cagta marino tiro dhowr jeer ah ayaa sidan oo kale al-shabaab waxay weeraro ku qaadeen goobo ay ku sunaayeen ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka inkastoo saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in ay mar walba ka feejigan yihiin weerar ka yimaada dhinaca al-shabaab weerarkan sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay gelinkii dambe ciidamada huwanta ah ee dadka deegaanka iyo kuwa xooga dalku ay weerar culus ku qaadeen goob uu shir uga socday xubno ka tirsan al-shabaab koonfurta deegaanka qaayib ee gobolka galgaduud